shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay isbeddelka lagu sameeyay maamulka gobolka banaadir warkaasi waxa magaalada muqdisho inooga soo diray wariyahaana maxamed xasan qays isbeddelka waa wax muhiim ah waa la isbeddelaa dhibaato ma laha laakiin waxaa la rabaa yariisow sidii qayb gudoomiye hore taabid inoo masaakiinta garab siiyo dhalinyarada garab noo siiyo maanta waxay ahayd hadduu maanta dhacday in la beddelo gudoomiyaha gobolka banaadir cunsi ma laha dhib ma laha odayaashana shalay waxay u sacbinayeen gudoomiyaha gobolka banaadirka hore haddana kam way u sacbinayaan waxaan soo dhowaynaynaa oon isugu nimiday maanta oo farxad noo ah injeeryariisow meelo badanna soo maray oo dowladda xaggeeda marka waxaan leeyahay oda dhaqameedka horta qadkiisa ha ogaado ma aha inuu meel walba inta istaago oo yidhaah waxaan ahaa imaan waxaan ahaa ugaas meesha loogama baahno marka oda dhaqameed loo baahan yahay waa loo yeeraa laakiin hadda siyaasaday maraysaa siyaasadda waxaan leeyahay in la xasiliyo oo aan cadiifad lagu darin oo aan lagu darin maxaa ahay qalqal siyaasadeed aan lagu darin aan aniga leeyahay dowladda saasaan ugu baaqaa laakiin annaka waxaan cadday karnaa inuu taabid shaqaynaayo oo nin si fiican u shaqeeyaha ahaay laakiin waxay isku fahmi waayeen iyo kaa ogmogta waxaan leeyahay sax iyo qalad kolley waa la arki doonaa wixii yimaada laakiin in nin la magacaabo ninna la saaro nin la dijiyo nin la saaro waa wax jira.